kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee Wadaag TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida gudoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mooshin ay ka wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya faafayna dheeraad ah aanu ka helayno dil xalay ka dhacay Muqdisho gaar ahaan degmada Yaqshiid xafada Jungle beesha caalamka ayaa dhiirigelin u sameeyaysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada oo ku aadan shirka uga soconaya magaalada Muqdisho Puntland ayaa joojisay mashruuca ee waday Somaliland iyo xisada laga baqdin qabo oo dhanka ciidanka in labadaas dhinac ay dhaxmarto taliye odawa ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaziz Alafta Gareen baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya maanta waxaa hortagaya Axmed Cabdi Kaariye qorqor hoggaamiyaha guud ee maamulka Galmudug labada madaxweyne waa Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaziz Lafta Gareen ayaa la filayaa isbuu ay soo aadan in ay hortagaan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ciidamada maamulka Jubbaland howlgallo saacado farabada qaato waxay ka wadaan qayb ka tirsan jubooyinka gaar ahaan jubada hoose warka idin kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee wadaagna wanaaga inta wadna ku maasantiin daawashada warkayaga